somaaliya ayaa xubin aan joogto ahayn waxay eh, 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 ka noqotay golaha maanka ee qaramada midoobay kadib codeyntii golaha loo dhan yahay ee qaramada midoobay oo maanta oo khamiisa ka dhacday magaalada new york ee dalka maraykanka go-aankan muhiimka ayaa astaan u a dib u soo kabashada dalka soomaaliya oo in ka badan soddon sano colaado iyo xasilooni daro uo kusoo jiray waxayna ka turjumeysaa sida dowladda uu hogaamiyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ay uga go-an tahay dadaalada xoojinta xiriirka arrimaha dibadda nabadda iyo xasiloonida dalka magaalada new york ee dalka mareykanka waxaa kusugan wafdi uu hogaaminayo axmed maclim fiqi wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk ee soomaaliya oo ka qeybgalay codeyntii loogu codeeyay soomaaliya inay ku biirto golaha ammaanka soomaaliya ayaa kursigan aan joogtada ahayn waxay ku fadhin doontaa labo sano laga bilaabo bisha janwary ee sanadka soo socda dalalka denmark greega bakistan panama ayaa dhammaantood horey uga mid noqday golaha maanka ee qaramada midoobay iyadoo soomaaliya ay ugu dambeysay kursigan inay ku fadhiisato kunosaaa otodobaatameyadii guushan ayaa si gaara u mudan in la xuso maadaama ay soomaaliya ay kasoo baxayso colaado muddo dheer ay kusoo jirtay iyadoo dowlada federaalk ee soomaaliyana dhowaan ay ku guuleysatay ku-biirista ururka bulshada bariga afrika deen cafinta qaadista xiyiraada hubka ee golaha amaanka ee qaramada midoobey golaha amaanka ayaa ka kooban shan iyo toban dowladood oo joogto ah iyo kuwa aan joogto ahayn waxay dhammaantoodna ay ka tirsan yihiin qaramada midoobey ku-biirista soomaaliya ee golaha amaanka ee qaramada midoobey ayaa la filayaa inay keento aragti cusub oo gacan ka geysanaysa matalaad dhab ah oo soomaaliya ay ku matali doonto dalka iyo guud ahaan qaaradda afrika horumarkan waxa uu hoosta ka xariiqayaa muhiimadda ay leedahay iskaashiga caalamiga si wax looga qabto caqabadaha qallafsan ee qarnigan aynu ku guda jirno iyadoo soomaaliya ay isku diyaarinayso inay kasoo muuqato golaha ammaanka ee qaramada midoobey bisha janwari ee sanadka soo socda باشا عالم كوحي رجعنا يسا إن أي وح بدن أي كقبته نبدأ يا أما إنك ضل كشمالية أو هذا دولة إسكو ديارنا يسا إن أما إنك أي كلوري تو إذا ما دام يدو أفريقيا بشة ديسمبر إدمات كسنة كان إنترنت بلاس وأذيك أي معميش وكهي لكران إنترنت فايبر أه oo xawaarihiisu yahay abaatan migabi sberecond ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah